guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Somaliland iyo maanta waxay xarunta golaha wakiilada ay ugu yeedheen mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland oo ay horkacaysay wasiirka xigeenka wasaaradda maaliyadda Rhoda Chama Cilmi. Kulankan oo intuu socday ay warbaahintu dibadda ay ka joogtay ayaa waxaa laga wada hadlay ansixinta iyo taabagelinta miisaaniyadda xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka oo guddida dabagalku ay dhowaan u gudbisay wasaaradda maaliyadda, taasi oo dhowaan la horgeyn doono fadhiga golaha wakiilada. Waxaa haddaba kulankaasi si wada jira faahfaahin uga bixiyey oo warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Waxaana ka mid ah hadaladoodii: saxaafadda sharafta leh oo idinka mahadcelinaynaa waxa weeye kulankaygani wuxuu daarnaa wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa marti noogu ahayd. Ujeedkiisuna isagoo kooban wuxuu ahaa miisaaniyaddii xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka oo waxa weeye aan u gudbinay wasaaradda maaliyadda, haddaan nahay guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka oo waajibka sharci siiyey inay miisaaniyadda xafiiska hanti dhowrka iyadu waxa weeye diyaariso una gudbiso xafiiska wasaaradda maaliyadda. Miisaaniyaddaasi aan u gudbinay kal hore waxaanu maanta ugu yeedhnay in haddii alla ku dhigay inala wadaagaan miisaaniyaddii ansixintii miisaaniyadda ee ka baxaysay wasaaradda maaliyadda ee gaadhaysay golaha wakiilada iman doonta insha allahu 2022. Miisaaniyadda xafiiska umaan ka wada hadlaynay, waan uga mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka iyo dhiijiga iyo madaxda kale xafiiska miisaaniyadda ee wasaaradda ah. Kulanka waa uga mahadnaqaynaa ujeedka kulanka iyagu nuxurkiisu wuxuu daarnaa un miisaaniyadda waanu isla ansixinaynay si wanaagsanna maanta uu noogu dhammaaday. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha allahu waxaan rajeynaynaa wada shaqeyn wanaagsan hay-adaha dowladda, annagu wasaaradda, haddana guddigii dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, hay-adaha sida weyn aan u wada shaqeynay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, xafiiska hanti dhowrka, u xalaalay wixii maamul lacageeda. Waxaanu insha allahu rajeynaynaa inaanu miisaaniyaddaasina golaha markay timaado ay idinku arki doontaan. Miisaaniyadda waxaanu insha allahu korod ku yimi xafiiska, waxaan u rajeynaynaa xafiiskana inay miisaaniyaddaas ka muuqan doonto. Wasaaraddana waa uga mahadcelinaynaa priority-ga ay saartay xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka oo ah hay-ad qaranka, waxa weeye waa tiir dhexaad. Waa aada iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Kusoo dhawo wasiir. Alxamdulillahi rabbil caalamiin wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillah. Waanu mahadcelinaynaa guddida maanta halkan noogu yeedhay, haddaan nahay wasaaradda horumarinta maaliyadda, guddidan dabagalka hantida qaranka. Waxaanu falanqaynaynaa ka wada hadlaynay miisaaniyadda sanadka soo socda 2022. Waxayna daarsanayd miisaaniyadda inoo soo gudbiyeen ee ku saabsanayd hanti dhowrka guud ee qaranka. Runtii waan ku faraxsannahay inaan wada shaqeyn bilaabno fiican, aanu isla eegno sidii loo xoojin lahaa maamulka wanaaga iyo hantida waddanku si ay ku baxayso. Marka kulankayaguna si fiican buu noogu soo gabagabay. Waanan uga mahadcelinaynaa sida fiican ay u shaqeynayaan xildhibaanada cusub ee sanadka aan ka wada shaqeynay miisaaniyaddan hanti dhowrka guud. Marka waad mahadsan tihiin. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan $162 caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud.
مركز تأيي مركز طبع كو استعمال أبليكيشن كدهب بلاس.